سياسات حكومة لهان بارلمان إنا فانتار بورت وحا حقو لذا إويدي وزيرك وزارة دلالي يرادة إيا إسبورتيغا إيا دولة فدرالكا إيا سوماليا إيا سؤاليه وقو أدكا لغا ويديي إنا على حرير قابك وزارة دي سوى وشاقايسو وزير محمد برع إيا وحا وهرتغي قدiga أرمها بلشدة بارلمان كدولة فدرالكا إيا سوماليا وحنا أي ويديين سؤالا آدو آدك أو لحرير شقادة وزارة دي سا إيا وليبا شقوين غار أه ألغو إيديي إن وزيركو oo u fushado si gooni ah taasi oo hoos geeyay wasaaradda oo wasiirka ka yahay su'aalihii la weydiiyay wasiirka iyo isdifaacistiisa ayaa waxay u dhacday sida tan waxaan rabnaa moqta siyaasad xaq kuma lahan baarlamaan siyaasada ina fantaar baa horta waxa xaq u leeda ay weydii sharci xaq u leeda hay arinu waxaan soo gaartay agency adii aad leedahay la dhahayo crown group companies waxaad siisay u xirtay qandaraasiyada tikidiyada wasaaradda adeen meesa ma keen kartaa adeen adeen noo keen adaa dhahay buuga ana ka soo qaad softiga ii diidan waxa dib u bilaawday national youth policy mid cusub midii horena waa laashay midkii horena waxa ku baxay qarash badan aa ognahay ay yuuda bixisay midkan hadda sameysay markaan akhriyay qorshe hooleed oo faahfaahsan kuma qorno budget adna kuma qorno waxyaabaha kale aad laashay waxa ka mid ah oo maarkan oo qorshaha diyaarsanaa inaan hor u sii wadi ahayd dhismaha wasaaradda dhalinyaro khubara oo arrimaha policy ku fiicana soomaaliya la kaashanay hal dollar anaga miisaaniyad dowladeedna kuma bixin waa soo baari kartaa hal dollarna hay-ad naga taakulaysa ma jirin horta inaan faantaan waa siyaasad boqolaal kun ku baxday inay maanta waxaan ku xaqiijinaa ka qurux badan tahay ka macno iyo dhadhan badan tahay siyaasad dhalinyarada soomaaliyeed ay soo qorteen one dollarna ay ku bixin midda labaad action plan waa u sameynay action plan-keeda tii hore waxay ahayd 4 sano ay ahayd ay ku dhicisay 5 sano ma ahayn annaga hadda action plan waxaan u sameynay siyaasadan 7 sano ku jaangoantahay action plan-keedana 7 sano uu soconaa waxaana waayay 208 milyan oo dollar way aad wasiir xiriirka waa badan yahay ciyaaruhu waa badan yihiin ma ahan kaliya kubad cad olympic baa jira xiriirka tenniska jira waxyaalo badan aa jira basketki baa jira way aad involved ugu noqotay kaliya xiriirka kubadda cagta xiriirka maxay involved ugu noqoteen xiriirka kubadda cagta iyadoo ay jiraan xiriiro kale waxaan rabaa to be honest inaan idiin sheego annaga hal xiriir kaliya involved kuma nihin laakiin waxaa nasiib dara ah ayaan dara ah in hal xiriir kaliya newskeeda la ii soo qaato annagu waxaan ka shaqeynaa 14 xiriir aa u shaqeynaa 12-kii aan isdhegeysana xilliwaan xir 12-kii sebtembar sebtembar dhammaan waxaan la kulmay xiriirada kubadda cagta dalka xiriirada sorry ee dalka sportska 14 xiriir ah waxaan la kulmay intaasoo jeer guddi olombikada waxaan rabaa marka xiriirta clearly inaad ii sheegto xiriir kubadda cagta waxaa laga yaabaa in xoogaa loo arko maadaama xiriirka ugu yaro baaxadda weyn ugu tunka weyn in loo arka leh laakiin xiriirada kale iyo wasaaraddu waa wada shaqeeyaan waxaan kasii jeclaan lahaa in su-aashu markay imaanaysana xoogaa la soo baaro investigation badan